kiiska sid cali macallim daawud oo ahaa mid uga hadalay inta badan bulshada Soomaaliyeed ayaa goor dhow lagu soo gabagabeeyay hoolka maxkamadda sare ee dalka hoolka maxkamadda sare ee dalka waxaa goobjoog ahaa qaranada difaaca iyo eedaysanaha xeer ilaalinta sidoo kale garsoorayaasha maxkamadda ugu horeeyay gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed kiiskan bilowgiisa ilaa iyo dhamaadkiisa waa midka bulshada Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ay ugu falanqoonaysay maxkamadda koowaad iyo tan labaad ee racfaanka iyo gobolka ayuu soo maray maxkamadda sare ee dalka ayuuna hadda joogaa kiiskan fadhiga koowaad ee maxkamadda ayaa la soo gabagabeeyey iyadoona gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed uu soo xiray waxaana sidoo kale la filayaa in kiiskan fadhigan fadhigiisa xiga uu noqdo mid go'aan ka soo baxa haddii ay qaadayso maxkamadda sare ee dalka iyo haddii ay iska diideyso maxkamadda ayaana si rasmi ah u dhageysatay dhinacyada Joola Shaakir Darsan TV Muqdisho mas-uuliyaddeedana uu qaadayo kan loo nisbaynayo aado wixii uu ka hadlay abukaatii ka horreeyey maahay wax cusub ay ku daray dunida maanta waxaan marar badan dooranaynaa waxa loo sahlan halkii aan ka dooran lahayn tayada laakiin markii ay timaado cuntooyinka aan cunno ama daawooyinka aan qaadanno qataruhu waa ka sarreeyaan sida aan malaynayno cuntooyinka daawooyinka iyo alaabaha ay tayadoodu hooseyso waxay leeyihiin cawaaqib caafimaad oo daran oo saameeya jirkeenna iyo bulshadeenna ganacsato waxaa la soo gaaray waqtigii aanu istaagi lahay joojinta in dalka la soo geliyo alaabaha aan tayada lahayn macaamiishaadu waxay kugu tiirsan yihiin caafimaadkooda iyo badqabkooda muwaadin ka digtoonow oo mar walba iska hubi maadooyinka ilaha iyo tayada waxaad iibsanayso xusuusnow adiga ayaa awood u leh in aad doorato ikhtiyaaro caafimaad leh haddii aad aragto cunto cabitaan ama daawooyin tayadoodu liidata ku soo wargeli hay-adda tayadhowrka soomaaliyeed aanu wada istaagno hubinta tayada cuntada iyo guud ahaan alaabaha waxaan si wadajir ah u dhisi karnaa mustaqbal caafimaad leh haddii aad hesho macluumaad intaan ka dheeriya waxaad ku diri kartaa ama wici kartaa call centerka lambarka gaaban ee 2022 farinta waxay kaaga timid hay-adda tayadhowrka soomaaliyeed